daawada yaal halkani hadda aan taaganahay ayaa waxa ay tahay barxadda hore ee cusbitaalka degmada sheekh maamulka cusbitaalka ugu horeeya agaasimaha cusbitaalka degmada sheekh dr xamse maxamed diiriye ayaa markii ugu horeysay isaga iyo shaqaalihiisu oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada sheekh ugu horeeya xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada sheekh cali xaaji ayaa waxa ay saaka ka fuliyeen gudaha cusbitaalkani degmada sheekha olole nadaafadeed oo kor lagu soo qaadayo bilicda cusbitaalka guud ee degmada waxaana maamulka kala qayb galay ololahani nadaafadeed shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka guud ee degmada nashiq iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada howlgalkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii xilka agaasimanimo loo soo magacaabay agaasimaha guud ee cusbitaalka dr xamse maxamed diiriye ugu horreyn mas-uuliyiintan oo makarafonka u kala dambeeyey ayaa waxa ay tilmaameen bismillahi raxmaani raxiim maanta ololaha nadaafadda ee khamiislaha ah waxaan kala qayb qaadanay cisbitaalka degmada sheekh shaqaalaweynaha dowladda hoose mas-uuliyiin madax xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanadiiba waxaanu kala qayb qaadanay cisbitaalka degmada sheekh isla sidaasoo kale waxaanu ka howlgalnay maanta xabaalaha degmada sheekh oo iyagana bannayn iyo xashiishka gurid aanu ku qaadnay ololahaas waxaan muhaadad aan u sugnaatay alleh subxaana wa tacaala intaa kabacdi waxaanu maanta aan wadnay ololaha nadaafadda cisbitaalka degmada sheekh oo runtii horena loo samayn jiray annaguna aan sii xoojinna ka maamul ahaan runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda dowladda hoose oo runtii nagala qayb qaadatay oo ay xildhibaan xogayaha iyo agaasimayaasha dowladda hoose runtii na garab istaagay iyo maayar ku-xigeenka degmada sheekh sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururada rayidka ah ee ka jira degmada sheekh sida ururka badbaado oo runtii nagala qayb qaatay sidoo kale waxaan aada ugu hambalyaanayaa shaqaalaha cisbitaalka runtii iyaguna qayb lixadle ka qaatay insha allah waxaan rajaynaynaa inaanan noqon maalintii ugu horreysay laakiin insha allah aan halkii awalba ahaan jiraan ka sii wadno kadib ilaahay baa mahadle ilaahay isu keen keenay hawsha inoo fududeeya inaynu ka qayb galno aad iyo ilaahay ayaan ku mahadinaynaa talabaad waxa weye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka shaqaalaha cusbitaalka iyo howlwadeenada caafimaadka bahda degmada gudaheeda aad baan ugu mahadnaqay iyaguna ka soo qayb galay ololahan ballaaran ee maanta aanu ku fulinayno inaanu ka qaadno xashiishka cusbitaalka degmada sheekh iyo xabaalahaba waxaa jirta qashinku waa cudur inta qashinku kuu jiro ayuu cudur kula kuu jiraa haddaan layska basrin oo layska ururin oo layska kaashanin dee hadduu qudhbo waxba ka qaban kara mayno waxa weeye cudur baa ka dhalanaya caafimaad darraa ka dhalanaysaa waxa weye waa in laga digtoonaado waxaan idinku wargelin haddaan nahay dowladda hoose niyaan baanu idin nahay khamiis walba inaanu idinla fulino wixii qashina ee idinku soo kordha iyo wixii kale a u baahantiinba inaanu wax idinla qabanayo diyaar baanu nahay qashinkana idin kala qaadno wixii kale tale aan ugu leedina aanu idin soo jeedino idinla shaqayno maadaama maamulku cusub yahay waanu taageeraynaa waanu soo dhoweynaa waanaan idinla shaqaynaynaa waxaana inoo ballana khamiis walba inaynu inagoo isku duuban oo intii maanta ka badan aynu ka howlgallo meelaha inoo haray oo dhan aan ku dadaalno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdikariim ciise cabdulaahi istaji telefishinka caalamiga codka bariga africa cusbitaalka degmada sheekh